xisbiga mucaaradka ee wadani ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka digay in dib u dhac lagu sameeyo doorashada isla markaana xil koror si ay sameysto xukuumadan haatan xilka haysa sida warbixintan magaalada Hargeysa naga soo diray wariyaha Khalid Ibrahim Abdi gudoomiyaha kooxinka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani ahna ku simaha gudoomiyaha xisbiga Ahmed Muuseed waxa uu sheegay in uu jirin sababo keenay kara dib u dhac ku yimaada doorashooyinka waxaana xusay in wadamada Soomaaliland ka taageera arrimaha doorashooyinku ay diyaar u yihiin doorashada waqtigeeda ku dhacdo sidaad ogtihiin oo reer Soomaaliland ka dhigsan yihiin isqaqabsi badan waa ka yimiday arrinkaasi waa ka maxkamadda gaaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga dalka Soomaaliland waa ku dhawaaqay muddo doorasho ay dhacayso inayna dib uga dhacaynin shacabka reer Soomaaliland golaha qaranka iyo saddex isb qaranna waan ku heshiinay hadda waxaad ogtiin diwaan gelinta ay noo socotay in hakad ku yimiday ay bila laakiin ay bisha soo socota hadii ilaa ilaado tan marka dhamaato shanteeda diwaan gelintu Hargeysa si rasmi ah uga bilaabi doonto abaaro iyo baahsan ba markii hore jiray laakiin hadda ilaahay alxamdulillaah rabbil caalamiin nabcooyinkii bay noo dahay marka sabab maanta aynu uga sheekeynay in doorashada Soomaaliland ay dib inooga dhacdo runtii anagu ka xisbaan ma arkayno beesha caalamka ay runtii ama international community ay naga taageero dhinaca dimuqraadiyaduna runtii waxay diyaar u yihiin in dalka doorashada waqtigeeda ka dhacdo madaxweynuhuna dhowr jeer oo runtii aanu shirar iskugu nimidnay mar walba wuxuu lahaa doorashadu waqtigeedaba dhacaysa marka aanu waxaanu aaminsanahay ka xisbaan ahaan inay doorashadu ku dhacdo waqtiga loo cayimay ee lagu talagalay gudoomiye kooxinka koowaad ee xisbiga wadani oo qayb ka mid ah warbaahinta la hadlay waxa kale oo uu sheegay inaan suurtagal ahayn muddo kordhin dambe oo loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siraayo muddo kordhin dambe ma dhacayso sababteena u dhacay waxa weeye maxkamadda oo ah tii hay'addii ugu sarreysay dalka ayaa ku dhawaaqday inay doorashadu waqtiga ay dhacayso ku dhawaaqday marka maanta wax muddo kordhin la yiraahdo goortu mar dambe ay nagu sameynayso ama wax inagu imanayo ay hadda in muxuu ahaay aynu ka walwal qabnaa ma jiro kaliya waxaynu u diyaar garoobnaa diiwaangelinta inay nooga dhacdo saddexda gobol aynu hadhay dabadeedna loo diyaar garoobay dalka doorasho xora oo xalaal uga dhici lahayd madaxweynuhu taasu ballan qaaday saddexda xisbina waanu isla qaadanay iyo labada gole Khalid Ibrahim Abdi Soomaali Channel Hargeysa.